Essa técnica política somaria la locui sedda a Bogor, sodomia sedda, io che venite che la tua na, ai non vuole iso, ori banda mi cucica, ori malama da, ori sportiga, ori massima ca, ori accademia general caia, ori sedda a polizia, ori sarà a chiesa polizia, ori sedda, ori sarà a picoa, और बनाऊंगी सा और गर्मी जा लवोरी मोस और सब पर हिरफादे कुछ और हमें जैसे ही जबूती और इन हरम आता अपर कोहोत और केलास और आरटी एमबीडी केनाइन अंजस और इन यही तहवा यह और इन कैरी का पुलिसा और वजीर यह और दोनों इन आंदोलन مناسبه تقيما بدن انمان تجوغنا وعليكم السلام يا صلاه الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب وعلى صوتا امد ولبا وعلى افتبروا امد سودون يسا شريطانك باورستا هيكسان يسارة خرمر حسلوني يا عدالة وحال لفتبر واه عيدنك بوليسك الدان عيدن بوليسك اي انشيرين هرمر اي هكسشا اي حسلاني اي عدالة منا لما هلاي دا واحد دليل واه مركي استعمار كدلك انو هايستي هيادة كلية اي ابوران اي هو الرئيس كوني يا سيال بغالي يا فرطن كسر يا صدح دي وهو عيد كبوليسك كاسا كتوسا يسا أهمية دقار كا اي اولا عيان اني هذا انت يوضا كلا كردستان مركا يكب الاعلان بوليسك بوليسك صوماليا وهو صومري مرحلة دو كلا دوان ما انت روحي اكسر ايا مالو كوانا كرا أمنيك داخلية الدلك دولدة فدرالك الصومالية يدلك ونبا ولو أي شرطه دروفا عدك وكوحارا هدرا النبات كليادة أمنا إستقه رماء قداء إيانا الصالدوغا وحالك أهو قري سيدي الله تيين لها سراكيش يعيدة كنتي تكرا وحانا هدية جارنا سيدي tababaro kala duwan gudaha iyo dibadda tababaraas kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka todobiyo tobanka degmo ee magaalada muqdisho iyo todobiyo tobanka saldhig siday wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen buliiska iyo bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho magaalooyinka kalena waa la mid waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka caruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tababarta daran iyagana waxaa tababar ciidankan tababar gaar ah lagu siiyaa kulliyadooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo caruurta la askaraynayo waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacni wixii ay dacwadoodu tahay ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato si laysugu xiro buliiska iyo dadweynaha waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa madaxweynaha
dowladda federaalka Soomaaliya prime ministerka wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lana nagala taagan talo iyo tusaale iyo had sidaan u shaqayn lahayd oo waajibaadkeena aan ugu gudan lahayn. Ugu dambayntii waxaan ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka buliiska ah iyo kuwa milatariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In ilaahay u naxariisto kuwooda dhaawacana, in ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka afleyda, dableyda, buliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda, sanad guurada 76. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladda nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadcelinayaa. Haddana waxaan mikrofoon ku soo dhaweynayaa wasiirka amniga gudaha. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanadguurihii 76 ee kasoo wareegtay aska buliiska Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo boogaadin u dirayaa dhammaan buliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka buliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasilloonidi iyo horumar waara. Mudanayaalii mar weyn, dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee buliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinka muhiimka ahaa ee buliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka buliiska gacanta ku dhigay, fashilinta iyo gacan ku dhigidda dhaqdhaqaaqayaasha ku howlan waxyeelaynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sidii gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda ururinta cadeymaha iyo dabagalka joogtada ay ku hayaan dambiilayaasha isku filnaanshaha buliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Mudanayaalii mar weyn, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta buliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah. Uqurgalka xaaladda dhabta ah ee buliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaana soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka uqurgalka marxaladaha buliiska. Waxaana soo baxay in buliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaana soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta buliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dambiyada abaabulan. Mar labaad, waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan buliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen karno. Ugu dambeyn,
waxaan idin xasuusinayaa inuu buliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada soomaaliyeed, ugudhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad sinaan ay ka reeban tahay eex qabiil, qof jeclaysi, iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halka dhigka dhiganaya. Buliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummaddu waa buliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa buliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta gaadhi socodkii nootuskayso muujiyeen buliiska Soomaaliyeed qaybtiisa koowaad, halkaanina way egtahay waa maasantihiin.